ഇതുവരെ എനിക്ക് ശ്രീനോപ്രിയ അനുഖ്യ കഥോ മിലിതുമറിയാ നിഖ്യകഥ അനുഖാ അനുഖാ ദോർച്ചേ പറ കഴിഞ്ഞിമേ താമർഖാ ലമാ ഹല്ലിനിയാ ഓ അതു യാനി എരിദി സമർഫേല മെച്ചിൻ
walaa shayna si bisurca ah bay aqalkii awsaskii hararaha kaga nabnaayo ku dusha ka saaraaba uga daadiyen kano si bilaal xisaaa xarg inta jaraabi degdeg oo ku yid se waxaa arkeen sarabkan yar aqal soomaaligu dhigaa dushiisa kan laalaaday ee raydu dhuban lok oo lolkiiyo dayixiisaa iga dhexayiyo qofkan saa u dhex fadhiya ee qurigana dhibta ku haysta saacaddaasa isku daray marar saddexdoodi alabaahe ala balanbalae martale mariyesa alaba sharaab sharaab qurig ma aamista abeyntii qurigaa way ku aamuseen la tan su-aal weydi su-aasha indi weydin iga jawaabo hadalka uma baahnaya waayo walaa hana layn axmedan layn maayo su-aasha aan idin weydiin ka jawaabay okay okay ninkii mee dee meeshan waa bayradayo waanu qaxno dee reerkii aan dul tagnay maanta bayrtii kaa aan dul tagnay ayaan kaga nimi ninki ninkii baa kuleeya eeridii joogee ninkaa dumar aa axmedan idin yeelayna orda soo rataa orta waan idin gartay muskood ma lahee war haddaanu ninkii iyo wax ragi toona inla socono sadaan dumaraatiin iskarta aqabladin anigana inta ay qaadaan waa aragtan barta soo jeexay soma marka waxaad moodaa de sheewal inay jeexda waa de qof dabada ku gurugan waad garansa sande ugu soo xamaaranayan de saa markaan iraada lugta madna yara dhigi maqaasaan ugu xamaaran bardi ugu soo xamaaranayan de dhista soo cagf sidii cagf san ku inaan waa aragtan positionkan soo jeexay iqaaba kayntii waa taasi markaa igu celiya dhirtaa yaran gaagab hadow maa asalaam kadib kolay de ilaahay dumar naxariis uu sameeyey dumarka laftiisana waa sii kale naxariis dumarka mid ka mid a carartay alaba isugu gurigii kale aqal soomaaligii aan markaa fadhiyay mooyaane kii kale bay daftiray kili shaaho baarixii saaka ku ogeyd ayay shaah ka doontay bisdayo xoori wax ka daadiya ma aqaane kiligii oo wax yari ku jiraan bakerin leg ee u tagtay sayla soo carisay kaligay keentay daboolkiisii bay ugu shubtay kaladhi bergii hore oo eeri ahaay oo aan dejaan dhahayna noocii hore bergii hore waxluu karsan jiray ahaa oo dee ayuu ahaa kaligii bay daboolkiisii shaahay bay ugu shubtay kimugiyo shaaha ayay siisay ay tir waa aan ku qaadanaa tayna mare qaada baan ku dhaa qurigii intaas ka jar qaartay way qaadeen labada lugoodna way isku ka dul saareen intay qaadeen bay keentii idhigeen dumarka sadexintu ahaa awrkii labadii qaa soomaali way furfureen way rarteen way iska dhaqaajeen habeenka haddambana halkii buu waagii dambe ugu baray subaxii baa markay tahay ilaa tobankii subaxnimo ee dumarka mid ka mid ah soo qaaday briis ay soo karisay briisku wuxuu ku laabanyay bac adag oo noocaas jawaanada sonkorta bacda hoose oo kale ah ay ku laabanyay in briis oo abuurtay kilo briis oo la soo kariya briis soo qaaday la soo caratay caras markaa ay subaxa cadkafaro markay ablaas tobankii subaxnimo markay tahay inantay briiskii oo bac ay ku sido ay la soo caratay ayaan qoodha ka arkay qoodha markaan ka arkay markaa dhir yaro gaagaaban oo quracoho dhowr midha ayaa yara sidii maaragtay yaro keen oo kale ah ay meesha leo qurac yaro gaagaaban oo aan dhararkoodu dhammayn mitr iyo barmeel ahaa ama mitr iyo xoogaa ah ay shan afar geed oo yaro quracaan ku dhex jiraan marka qoodhaan ka arkay in dooray jirto ayay nimankii iyo haddana xaggaa ka aragtay oo maraya mar allaha marka nimankay aragto dhinacaa ka maraya iyo xaggaasoo kale u aragtay marka xaggaa u aragtay baa annaa nimankii qodha ka arkay markaan qodha ka arkay baan ka gabaday gabadkan ka gabaday inantii damaasiya iga meele martay nimankii imay arag nasimaa way dhaafeen daabistay dhaafeen ayaan koor dambe aysaa dabar inantii eeg iyo meesha marisa ma jiraan inantii baa waxay ku noqotay gurigii dumarkii
bay uga sheegaysan jireen ninkii anigoo isla beri raashinkii u geeyay ayaa la kulmay nimankiio inta laygu maryo taahi baaba sigto ay qaban gaadeen oo sabaxsan waay haddaba gurigayaa joogaa waxaa la jooga wax raga nuun baa la joogaa waalan ninki waalaa baa ku xaraaqay dumarkii bariiska uu ka dhufto taa baastar in aad baqanaysayne in faqshna meelaha aragay wax meesha mari toona sidaa bariiska iyaguna waa ka baqday inuu bariiska kasoo dhuftay eeriidi bala soo doontay haddaba eeriidaha la soo doontay waa xagga meesha aan kaga jira ma garan karayso meel calaama agtaay ma garan karo ana hadda nin waalanay xanindee tarar iyugu ma jiraa kayntii marku dhirtii yarada gaagabneed eeriideedu marku marayo ayuu cod bilaabay aad u dheer aad u dheer arninkaaw arninkaaw dhowr seer baa iska dhega mariyay aan la yaabay wuu joojin waaya codkii arninkaaw arninkaaw arinaadna maqlay daxaagar kaga jirta meesha wallaahi aduu kuu socda eega eeguda wuxuu doonayaa inaad tira ooy aad u dhawaaqdo kadibna yoolka lagugu socdo nin kale ogo waa nin sahana baabahaan tiyoyadaa guddayaa bahaba soo soco waa iska deer garo waxaas leey markaa marka boosishinka ugu macaan aad ka shiishi karto mid kaga dhufo waxaa dhacday boosishinka ugu macaana marku soo galay saydkeeda ee qoriga u soo galay ayaan xagga hoose waxaan arkay bacdan uu laalaaday kumaahida xabadii waan kaa kiray waxaan isweydiiyey bacdan bacdii qofta dumada sidan ahayn uu soo dhawaaday waxaan arkay in bacdi bacdeed brisna eraashino ku sito markuu soo dhawaaday inta inag markuu yiyay baan qoriga ku qabtay aba istaag uu istaagay hadla qaylin sama kuuri abal ayagan ayay kudha anig baaba cayba dabadaya waxaad ku caysa waxaa intaan ku caynaan weliba madaxa kaaga dhufan bal waxbaan usidaan hooyada iyo aabiiba oo saana eygan ay gudho diintaadi diintaa baa armaan adan ka hadle bacdigu saa igu soo taray marka bariskaa hadhilaankii kaa baqday baan kala soo qadnay bariskaan kuu keenay marasad anagii dacaan oo raasi baasar baasar kun ayar bariskan ay keenay dhaqadar waxaaga qaado saatay haraga abka iftadaba way kaga dhacdaa xisa nambarkaa diintaadi diinta weelaha ku sameeya cun bariskaas waxaa alaala waxaan kaga go-on qaatan kara waa nin isnasakhaya waa nin waalan ba waa mid isnasakhayo sahan ahba waa xeen ciidamadooda jeer dhaqanka sahanka waa ka mid qofka inuu iswaalo inuu qof waalan iska dhigo ma qof cayn yaro siloon oo yaro nacsnacsa oo iska dhigo inaad u doono miskiin ba iska dhigo afri miigo ama maxay ta dee yabon oo dee iska surbacaado iska dhigi karo aninka waa sahan iyo maha dhowr jeeba sot way go-aan waxaan ku gaaray wuxuu doonaba ahaadee iska nabadgeli ilaahaysaa u qoftagay iska nabadgeli waxba ayay horada maya tagoon kun bariskaagana qaado hor waxba qaada mayne diintaadi diinta waxay waxaa kusoo intu ugu siiriy cuna dad cuns uga dhaqaji ninka wuxuu u tegay koox dhalinyaraha oo amba ragnada xasisan ahayn oo ragoogan ahayn oo eeriyada markaa xasuqada eeriyada dhuxusha ka shida ayuu u tegay qaybka qaar ka mid a waare are aba ora waa nabade waar ninkii raggii daraato tigi horeysay halkaa isku dilay mid ka mid ah ayaa oo halkaa rafan ayaa la aragnay ordo kole dama hadde waa reesha asxaaqa la sheegay waxaasu maraa ka mid ahay ordo ugu tagay meesha nimanka fakhashta meesha ay rirgayn nimanka inta yaabeen bay aamuseen hoosta iska soqon jirsadeen xaggay gooda soo kaxeen weli yimaadeen waxay socdaan maa markay yimaadeen baa intaan ileg markay soo jiraan ayaa nimankii joojiy abaystaaga haayn haayr waa nagahan alayno abaystaa
istaaga baa afurtin gaari intay nagama fiirsan jiraan way istaageen oo midu xaggaa u jisa midoona xaggaa u jisa midoona si jisa midoona soo jisa saa ku qoraysa loo qorgiina ku hayo haayda hay ruuxa wane niman deegaankana eereeran degan nin waana loo ku soo maray hadeer ee noo kaa soo sheegay ina raggii maanstaxaatay halkan nimanka ay ku kulmayna tahay ku dhawaantay meeshana aa taallo orda dee u micinaya xamanugood markaas sidaa awgeed waana kugu soo leexanay dee inaan wax ku qabanan oon jecel lahay kadib nimankii warays baan la galay mid family baan la galay mid shaqan la galay mid walbaan ka waraystay maxaa ka shaqaysaan aanu ka shaqaynaa niman dhuxlayaalan oo eeriyadan bisha ka shida oo ayaa cadde yaa tii marka niman isaaqoo maafurtayo afurtuna isaaqoteena yaa ka tino marka way isu kaa kala sheegsheegay ninba wuxuu ahaa nimanka waxaa ka mid ah nin guuyaba ah oo cidikale guuyaba ah oo ah ibraahim kuudbur walaalkii ibraahim kuudbur lagna xarstay ninkii de markii aanu soo ambabaxaynay nagu mahmaahay buu ahaa wushqaabaati wushqaa timirtima xawstasaa loo geliyo iyo tacaamida lagu eegi jiray berigii hore malaaimka lamaba isticmaale duriyo roosaainta loo soo laaba saa loo gelin jirabeed wushqaabaatiin awooddu saa barra langu eegiya dalka gala amba kuma dha amba kasoo nabad noqo marka ninkii saa isagu khudbadii u dambeeyey noo soo akhriyana soo ambabixiy buu ahaa ibraahim kuudbur nasiib wanaag mid ka mid ah walaalkii marka kuhaad kuudbur ba maraya way nimankii waa ilaasoo aan isurmaraysanay nimanka magacyadooda waxay kala ahaayeen mid waxaa la odhan jiray maxamed ismaaciil kuudbur amba deguhaad kuudbur midna waxaa la odhan jiray ibraahim ol xasan cawaale oo isna ahaa nin habeenoy soo barbaantaa ninka kale waxaa la odhan jiray baashe maxamuud daahir cina bidaar baa la odhan jiray u ahaa nin celi sayida qayre xasan jaamac oo isna ahaa ina xasan qudaar inaan eereedan xasan qudaar macna oo meheera dayar dukaan khaay dayar iyo dee reerka meeshay degan inan ka mid a waa la odhan jiray qayre xasan jaamac raggii meesha beri ayaa mid dambe isugu ka wada yimid waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray cumar cabdixirsi oo isna carab ahaa lixdaa nin iyo nin kale oo la odhan jiray isna ina buutaan oo isna ninku buur ahaa toddobadaa nin bay ahay nimankay aakhirtaan isugu ka yimi ninba waxyu keenkeene meesha ugu han jira iskaashatadaha nimanka waxay ugu hayeen markaa maalintaa waxay yidhahaen waan ku qaadina waan kaa qaadina meesha sababta waxa weyaan ninkan waan isan uu nugu kaa soo sheegay ayuu cid kastana kugu soo sheegaya waye dareenka ah marka ay galay su-aalihii ugu adkaa markii waxyaabahii ugu adkaa bay ka mid tahay su-aashii ugu adkaed bay ka mid tahay soo marta nimankan waxaan ay kuu sheegteen bile waxba ka jirin bay beenba kuu sheeganaan waxaan ay sheeganay baan ahayd sidaa awgeed ay himan in ciidan oo haddaa tala ay qaada waa ay ku qaadaan adigii qoligaaga gacantooda ku haya maaha marka waxa weyaan dee mushkiladdee leh haddaa talaabaaniyo waxbaa ay qaadan iga tagana dareen baa iyakii dhacayna taxaan dee awlba tala tagiin baad jiftay saddexdii awlba meesha jiftaad iska balanbalaysay waa iska sii balanbal marka waankii aakhirtaa wuxuu noqday inta qorigii halkan degta gashtan labo bambooyinkaygana laba bin labo isuul kala gashtaan kuaniyo iqaaba meeshay geensaange nimanka way qaadeen waxay geeyeen keen kale oo ladan oo geed galoola oo laawina saa u baxday laankaana saasoo kale inta u seexatay carmana leh hoosteed bay geleen halkii bay markaa igu keeni jireen waxoogaa raashina labaiyo tobankii saac habeenkii bay u keeni jireen ada jeer raashinka maalintii oo dhanna eeridaa cidii umay ogolaan jirin maxaa isa jira maalintii hadda ka ladnaada oo dee nin kaba oo hagaajiyo oo halkii dee lagu basriya waxyaaba badan oo kalaa naftay keena uu ka mid yahay xayawaankan laga shuurshuurka soomaalida midba nooc u yaqaano
haddaan qonaxo inda shurshur waa xoor yar oo dad gudido inay arkeen waa laga yaaba de istaba gala oo darsina grub isuraca aha isla markaana amarka ay si fiican aad moodeen u kala qaadanaya marka hore ay nabadda kuwada socdaan oo waaya nin baa hogaaminaya horkacaya iswadaba socdaan intay leeg markay iga arkaan cunaanbay loqoda ka eegana sabbalaadhan buu yacana mudka kala sareeyaa makaa dheerin way maanta waxay kusoo noqonaya abootilaashan jeer lix jeer toban jeer bay sometimes waa marka qaarkood igu soo noqday habeenkii ima yimaadaan waa maalintii reer miyigu waxay aad jeer dabaacad u leeyihin halkaa in meesha uu shurushuurkaad jeer ku yaaco uu ka soo yaaco in ilaan neef baa bahalla galay habalnaba halka maalaan neef baa bahalla galay inu eegno marka way eegeen way odayaashii hay waxay yahaan cid ku arki kartaa ma jirto iskare waxata waxay sameyeen wax kaa daaye inta xoolahoodi soo kaxeeyaan ciyaalkii ka reebaan inay geedka yaraan ku jiri dhan walba kaga soo weeteeyaan dhan walba kaga soo celiyaan si bur yaroo jirid yar kusii hoos nabadna in yaroo dee cawsina u hari meesha oo neeftanba oo xaqanaas oo kale uhu gureynunba ereeda geedkii suunkiisa iyo inta arigooda soo kaxeeyeen buu ku dul weeteeyeen arigii si uu eerida uga dhiga dee saxraa amdoo neeftanba uhu gure anu cidii kugu soo dhaa xataa qori ku qabo bartaa polis aan kugu maadmaado haya markaasan ka tashan doona runta waxaa ahay niman aad u adag go-aankooduna adagi waa hadda xasan qudaar oo la ogaayo sanad ka hor saddex iyo siddeetankii oo kale ay xasuuqeen dee dhibaatadii ka dhacay la ogaay markii madheere iyo boosishinka dadka mareen iyo dee dhibaatadii eereeda loo geystay mar labaadka ay tahay meesha oo afar iyo siddeetanka ay tahay bishii koy tonaad markaa marana laba iyo labaatankeeda maasha nin kastaaba sis buu ka qabay nimankaa markaa ku go-aansaday ninkan qaada meel basriya runta horta niman aad u cala adag bahayan waxaana go-aan ku gaaday waa cid kasta oo qabatid ama kugu timaadaba qori ku qabo muunta ka saar bartaa polis isagoo kula jooga qofka aan kugu nimaado okay baan ku yidhi waxba kama qabo niman kastaa waxay hayaanba bahalkaa shurshuurkaa ayaa haddaba isagu waakida way dabiima imaanaya de waay waaki neefka xoolaaba dee adhiga lagu weejiya cawska o dhan waa la gooyo neef iisoo geliyaba ma jiro ina yaroo ba ina yaroo adhi wato iisoo eeriyada imanayaan de ma jiro waay dee meeshi waaba xaalfa baa lagaray waxata neef markuu gaari waay iyagaa gacantooda ku rasha maxaa iman karaa odeegaa remiga is odhanaya ma qofkaa remiga raggii duban cidu doona ahadee bal meesha neef bahalka kasoo cararanaya shuushuur bal eega ayaa waxaa dhacaysaa kadib ina dee inay eegaan aragtida way haddaa shuurshuurkan layn lahaa beertiina xaji axmed waxay jirtaa talaatan kilomiter saddex kilomiter kaba badn rasaastaydana waa laga maqlaya way oo ciidankii faqas ku jiro oo ay ku jiraan de urur dhan baa degan way dhan walbana iyaga iga xigaan harasho qoyga horeyaan idrunaag waxaga iga xigaan dhabarkayga waxa iga xigaa cadaadi laysan markaa ku ugu dhow waxaa ahayn beertiina xaji axmed oo saddex kilomiter urur degan yahay haddaan ku ridana maxay tahay way maqlayaa isagiina waa kana weydiinlahay horta shayga waxyaabaha igu khadyaanka aan ka taagnaa aakhirtaan waxaa dhacday bahalka horta waxaan wadaba after markay ka dambeysay lix bilood dambeen harkay heerarka soo baxay soo bogsaday inaan bahalkii xatuuqay bar dana wadka cadhadeen weeye walaan cadig cadhadan u hay bahalkaa ari jojjo waa labar baan wadan annagoo saddexa oo yuusuf tallaabo ee wasiirka ah iyo xasan jeeblaniyaro la odhan jira o dhintay yaanaga saddexdeed oo gaadhi laa labar iska wadanoo wadadaa qaxamar inagalogoleed si xafadda dhexdooda bahalkii tallaabayantaan arkaa ee jaajo